taliska ciidanka rr oo degan ceeldoon yeyka oo jamaayata taariikhdana ata afar shan bili saddexaad weli waraysan milan kul waa ladaane guddoomiyaha ururka rr koreen xasan maxamed nuur shaad gaduud iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka rr sheekh midoobe sheekh aadam midoobe iyo yowal fadhiyan ka kumid ah guddigii fulinta rr koloneel xasan maxamed nuur oo ah guddoomiyaha ururka guddoomiye wali ku waraysaday in aadan osiida melon ururkun warbixin kooban walaa maraa heerkii isah mari ururkun wali la aasaasay kun sagaal boqol sagaashan shantii kadib markii ay jiid ciidamadiis ay qabsadeen markii ay jiid ciidamadiis qabsadeen jeedadiinay asaasan u leahay tahay in degin imeerif leh waa iska reeb daljayna horeysada daandaansiga iyo dulmaga iyo yeska iyo ictiqaarka dadka kale yaskiya yasaayeen la tusa in degil meerfle dad geesiyanayay dadka kale limadayay fursad laka kahormaray markii xoriyada la qaaday dartiilay dadka inka hireen in una tusno dalkana una ka horreeyi karno cadow ka tusno dowladdii sheegadaa inuna beentayno waana beentayno meelun hatu roogno unu anta ka tabar yarno ya koyn walnoo buri yado habadbanahaninkarin af iyo hadadaada nooka buri ka tabni geekan aragaasan cadowkii inta la ku weeraroy usleyli weeray wala maha weeraraw dhankii dulmaga aawka mahaayna meeli mari isiinba ogin lanki dhahlina oo ariijay ah usuun wali rajeeyeena jidkii awgeyla inuusa mara dhibaatooyin badana ururkun ha maray abaabul badan ma jarna kacdoon shacbi iyo diida dulma diidi aleyka kacay yaaka kahi dad yaraana laka bilaawi hanti yar koriyaal yar mitab walka bilaawi abaabul linka talagali ma jarna muddudiis halgamahay afar sin iyo dhonta taasna weli bar saban ah iido dhaqaale meel liindhikan lahayn shacbigii oo markii laha galaayay la geebiyey ilaa hata dad daalimka la jar iska jaraan yaatana guulo badanna ka deeri dowlada caalamka xiriirwaadi taa kulenna siiyan ururkada awoodaley cadowga iskaabi rajadiisna waliba in dhowaan dhulka digil imarfle isuka ballan qaaday in isu xoreeyay cadowga ku xoreeya isin aragaasan cadowga meelii roog warbixintii oo kooban taasu ururka markii hore waliba ka bilaawday halgan ciidamaadley kun sagaal boqol sagaashan iyo lixdii bilimaati bilitumikoowaad soodare yaa ururnimo linka aqoonsaday urur hubaysan oo siyaasi ah markaasa lin aqoonsaday guddi dhexe guddi fulin guddoomiye ku-xigeenno
wali urur lahay oo qaab urureerki yalliyi oo bixintiis oo kooban taas wadooyinkii iisan halgamaaseen guulooyin kugu weynay iisan deerteen may ku mid ah yalin ku taaba guulooyin kugu weynay una deerin waliba haytay weerar kugu weynay una horta cadowga qaadin kiyaabar nahay kowdii juunyo nagaayti sagaalami shanti maay sagaalami shanti juunyo ya weerarka inku weynay araare ka qaadi weerar kale ka horeeyay weerarkaasoo khasaaro badan cadowka lii ka jeysaday cadowkana ogaaday in dad urur jaro mise dad halgamaayo oo walaa usugeeda hakajeeda ogaaday setembar ahayti in usu dad haka horjeedo oo walaa dheelan hayn ogaaday dad qondomeeye aanan oo ka dhimatay isuuna laban boqol ka dhowaad ka dhimatay saanid yarana na helli markaasa guulanka horeyta bilaawatay kii ka hiddi wali haytay xudur oo cadowka laka qobsaday weeraro badan markii laka qaaday laka qobsaday muddo markii laka haysadana iyadoo saanid shal gooti dartiye aka nagaday guulankui markaasa haytay tiinka dambeyt waliba haytay sanad kun bilaawjaysa ma laakiin sagaalkii oktoobar tii laaka buri ahayta xudur oo ciidankii shal dhumi ciidan jiray ilaa hamararka sugan isku warqabna dii technica laka qobsaday oo uu weyn hatana magaalo madaxdii lamaad yaa kaabiganfuul guul in korayt yaa hilmaami wali haytay weerarkii laka qaadi may laraymin erleeyi laku horeeyey qaso dheer degmada qaso dheer ilaa ciidanka ka dega saldhiga angook oo taas ka suurageliyey in cadowga banaankanba ha waayo dhowr jeerna ha weerar laka jibiyey technicaliis laka burburiyey dhibaatadaas markii linjeysay dhowr jeer lankii daalimka ay hogaamiyay kala taliyay aar aare banaanka ninka batan guda lay ku sugo ilaa hata tiyaka ruugan walba qalab hay hata beebe laha ijaarida meeli laku gubi guulagaasa ururka deeri guulo intaas ku weyna jaran ururka hordhacjay mise hordadka sahanjay ee wali ilaa hata ka howlgalaayaana shabeelad hoos hornyuul ayaa ka howlgalaayeen afguu ayaa ka howlgalaayeen guulahaasa urur ka deeri mustaqbalkana una dhowna wali rajeeyaane in magaalada madax bay dhow cadowka la kafiya ilaa laku xoreeya dhulka digil imi rafladan sababa shabeelada hoose rubada dhexe geeda intuuse cadowka kala haysada
مركز كبعد ولي كلفتي لانكريون كهوبوس حفيظ مراد وري اف صومالك هذا الار يوس دانتيسك حشوغو حق ليس رواي لمس افقر رواي حفيظ بي وسعدي كويجيس كويديس لهاي كوريجي هل كان ururka arare ka jira qaybta oo wiin oo fogaadti halkan kun oo bulshada ah walgaradku waa ciidmada horowa dadweynaha waa ay ma ilaahay fogaadti halkan ka wiin oo qaybta wiin kale qaybta wiin waliba kale dadki beerelay tahay dhalinyarada beerelay tahay hawlay tahay ya qaybta wiin le wali kale le hooyooyin kale inta kale hogaamiyaal kale lamaadaskaybadaan ku wiin tan kale aan kursa waleyaha maadaama ururku oo urur wiin ayay hadda geeka oo ilaa degaano badan haqabsaday ayay meel rahay dowlad ahaan ay saaxiib leeyihin wallaahi dowlado badan saaxiib leeyihin ka horreysay dowladda federaalka Itoobiya Maraykanka iyo sii dowlado ka mid ah intaasu saaxiibaa leeyihin markii la ka reebo dowladaha carabta dowlado badana saaxiibi leh hataa Jabaan Shiina saaxiibi ka leeyihin su-aal kale aan korsada waleyahan ururadan soomaaliya jira khaasatan koonfurta soomaaliya urur oo isan xiriir laakiin oo isla halgamaysan ay jare ururkun asaasii marka hor wari galamii siiyey guddoomihii hore s s a cali mahdi ama sumin dulood yaa in muddo taakuleenna sii laakiin muddo kadib taakuleentii noo goosaday siyaasiyanna hata meelo mana isla wadna laakiin dadkii mudulootahay ururada hadda ka jara sida ururka hogaamiya muuse suudi bood intaas gacansaara lena arrinkaanan wanaagsan gudoomiye ku-xigeenka ma lahay su-aalu waxaan jeediyay deegaanadii isan haqabsateen xaaladda nabadiya seetaada bismillaahi raxmaan raxiim deegaanadiiba hilmaamayha ururada kale jambi s b m qaybta morgan iyo s s d f intaasu xiriir wanaagsan yallena waqooyi urur maad jaro a kolleyba dowladdii dowladda ismagacowd xiriirkana faylay intaasa jira su-aalitee annaga dee guddoomiye ku-xigeen koowaad sheekh aada madowa yaa weli su-aalay su-aale ah dhulkii isan malahay mooryaantii xuseen caydiid ha wakiileen oo wiinay xaaladda nabadgelyada iyo noololiya iyo siceta bismillaahi raxmaan raxiim iyadaa mahadsanta su-aal faylowa runtii deegaanadii unaa xoreynay oo cadowga kuini isbedel badan ayaa ku dhiyay dhinaca nabadgelyada dhinaca bulshada dhammaan isbedel badan ayaa ku dhiyay haddii aan hakiin gobada maadaama hata hal gobol israhay gobolka boqool guud ahaan isu horoobay shantiis degmo iyo hurnagadeen gobolka markii una kooyani wali habadilaasa ku gaar iyin maalintii shan qofood ilaa lixa qofood yala ka qiyaasay dadka gaajan dhamada iyo macluul isla markii ururka madii gobolka qobsaday wali suubiyey maamul gobol oo kumeel gaar ah oo sagaal hubnood ku kooban saraakiisha ciidamada ku gaar iyin runtii maamulkasho wali armo nimankaas awoodeensiyey inyoo dhisan maxkamadooyin iyo saldhigyada boliiska iyo awoodeensiyey degmooyinkana ururka ku sugan degmooyinka dhammaantii oo boliiska ku dhisan maxkamadoona hataa ka dhex jiraan deegaanka runtii deegaanadii haka qoroobeen wali la arkore inni deegaankaas nabadeeyey kala dambeyn iyo nabadgeliyna ku jarta isla markaas bulshadii dhammaada siina caalamka leenka qayli
hay-ada badan oo u n ka ah iyo kuwa n g o n iyo koyan bulshadana aragday nolol hambalaawatay inkastoo baahada boqolkiiba boqol ayn dhammaastiran runtii isbedel weyn ku dhihi dhinaca bulshada iyo dhinaca nabadgelyada. Su-aal kale walahan jeediyey guddoomiyaha ururka Colonel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, su-aala soo ah dadka qoomiyadaha degel melifle oo dibadda ku nool ilaa Muqdisho ilaa caalamka kashalfadsan yemelrai baaqi usaan jeedi lahay usaan meeloonin ka sheega. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Dadka aad tirsada qoomiyadan degel melifle waddanka gudaji rooji dibadda jaran wali ka booryaane in halganka xaqa ah ha ka biiran in kaalmayaan yaa ka booryaan iyo in dhag nuglaan mise dhagaa ka furaysadaan. Qoonka danqadaan oo dadka iyo gumaadow martiidan ee marba beentood lahan sheegow kumiyaal konti laasii hashal furfuru dadkiin leerhow dadka humaanti u jeeyeen beento ka sheegayaan heewiye siina dhaladi isisiin roon walaan duurka jara reewin hoob ishoreeye meheliya isi isdhamaaye habar gedara siin roon dadka ka dhaadhiciyaan beento insheegayaan iyo ka digtoonadaan dulmaga inin gargaaran intii hadda ka hor inka qeyb galneen iyo xaqa harahan ilaahay xaqa tus halganka xaqa ee xaqa intii oo maryaanta ay diid haysatay deegaanada baayi bakool oo hadda inta badan la xoreeyey oo dhibaatooyin badan jeysadeen sidii lahaa aragnay iskooladii la dumiyey xafiisadii la dumiyey isbitaal kasta injer may mele raayuso baaqi hanjeedii lahaysan dadka qoomiyada degelefle oo andhaladii dulsho ismaha dulsho saabsan wali hanjeediyaane sida guddoomiyaha horta in sheegay maadaama wal kasta oo nolol bulshada aasaaskan haysa dhan cadowga baabi'i waa la jara geeka injarna waddankiina geeka xornimo iyo rajo fayda usi leeyey xornimadiisna waleer ku dhammantay rajadii in idin wanaagsanyi sahadaay ba anaka in sheegay lamada gobollo dhabaatadan ka badan ayti dhulka kalmaamigudii meeshada shabeellaha hoose iyo weliba unaan deerna yacni lamada gobol hata xornimada ha bilaawtay lamadan degmeed magaalmada hadda baydhow iyo buur leeta cadowga ku roog degmooyin kalean xor-eyin walbarashe iyo walkasta geeka umatay han diyaar garowtay waana rajo joon idan ka wanaagsanyi kalsooni weyn ka qabaan inay mardanba aragday cadowga yacni rajo beelka dhiyay dugdanba inay ballaqaysada doon walii hanjeediyaane dadka walaalada inay banaanka jar iyo dadka gudaha roogo hata aragday meelu roogna inay kala noolaynaa ini arrimoogaas dib u dhiska ah umato garab weyn ka siiyaan waxbarashadii asaaskii bulshiga dublahanka noolahay taasaan jeedaan walaaladan su-aal kale aan isweydiiya waleyaha maadaama baydhow weli gacantii cadow ka jirta sefelasan baydhow melahay in waqti dhow isan galanta ka dhigtaana mise muddo la sugaasan qadarka ilaahay laakiin siduu una fadaana walibwaa muddo dhow galanto una ka dhigin laakiin wamaa tashaauna ilaa an yashaa rabi alcaalamiin yaa jar ti ilaahayna meela taal laakiin unu niyadaana si dhaqse inuu xorayn yaa dham tan kale su-aalo kale aan is weydiya wali ahaa cadowgii oo meelun ku xoreeyey ama melraay damac qab weli inuusa degaanadii la ku xoreeyey inuu iska nagal sida xudur oo kale ama waldamac kale ku qaba
runtii cadowga adow oo nolol khiyaal iyo ka nool way shacabka usa qaladaw wiliyanka sheekooya inuu isu arday dib weerar dambe qaado doono laakiin sida una amba un ku warqabna tabarta usa leeyey amase muraalka iyo awood araara leta una ogna awood ilaahay ku gaaro maku damagsaniini mise maku shakisaniini ini meel horle oo digli marfi leeyey dambe iyo dunu qabso doonaan shaki jamanija su-aal kale aan weydiiyo inkastoo su-aaligii hore la xiriiraan guddoomiye ku-xigeenka guulo ururka usa deeri isuna in walinin ku tataabada guulo ururka deeri wali kumadaha ummato usa mikhilow qoomiyada digeli marafle oo kalsooni huma qabti ini langnuwal iyo lin xoogan kaga hadal korna ya abuuri oo iyo geed iska kalsoonyin deegaan iyo yacni maamul qiibsada i wal kasta iyo leyin ini la xoogan kaga hadal korna isku reeb koran iyo geedka aaminaan bulshada laakiin iyo lank yar dadkunka siyaasiyiinta oo digli mirifla oo ururudan kala jar oo sdmyaalka badan ah oo meel araayi iyo araayaan siyaasada wal ka xalliyaan unuquri walma ka xalliyaan arrintaas may ka oran lahayd guddoomiye arrintaas arag dhaadanteed ee waaqici mahe duruufta soomaaliya ka jarta duruuf hata hadalle wala ka xalliya u mahe yoona ogiin wali fadaayaana walaagii hor unbardeen dalaalnimo laba naflale inta ku nooladaan fadaayan soomaaliya hata siyaasadii marogdi hadal iyo caqle iyo marogdi hadal iyo caqle weli ka horeeya cudud lam cudud aan lahayn mayla hadalow dad iidan qaldan waayo dad si sahal eh cad qurun eh iyo qaadan anika sii waa ninka sii leerow inuu ku noolaadan magaagun ka dhaadan umadadan angalgalna diintooni bahaado magaagun umadu iska dhaadan laakiin ummadda inayn danayn yaan aragaan domiye isan hanjeediyaasaan dadka meel rahay qoomiyada degl mirfrandaaladi iyo caalamka iyo meel rahay insha allah anayn jeedi doonta hay-adaha samafalka mise hay-adaha deeqadii iyo dowlayaalka dowlka adduunka wali ka codsadaan in kaalmo bani aadeenimo dibordhis kusuubiyaan gobolkii lahoreeyey iyo degmooyinkii maadaama ka jarta nabadgelyo buuda wufuud badanna ka kooyd ambadanaadeen w f b oo horeyn araggi oo shahaada ka u n d b oo arageen jafadii oo dhex dareerta xabadna qushliinka siyaan meeli fadaayaan maraayaan saas dartiya maadaama nabadgelyadaas buuta jad in gargaar nooc kasta leh mid bani aadan mid bulshadeed antaba iyo maalgelin intii la qooyan iyo injeeriyaan
sabte ah taaqdina ata bili saddexaad meelan walib kulansana ciidamada araare qayb kumid ah rooga taliska eldon iyo waa meel arhay meelan kulansan iyo taliyaha ciidanka oo eldon yaa meelan kulansan wali haddi waraysi lasuu biyaane taliyaha ciidanka araare kolonel axmedey umarow isugo unku fadaan in uusan noo sii ciidankun warbixin gaaban oo xooja iyo lixaadsiyey inuusan noo sii iyo ku fadaan falyatafadal mahadsantiin geeka oo sabte bililli ah ma inta ka kolonsana geesiyaashi halgamayaashi dadkii wadanka un huri babadowki naftiti un huriya anta ka feeltan dadkan isan arbaaytan ciidamada araaree dadkii haqobadiyu gobolka bakool haqobadiyu hatana may diyaaringayina insha allahu tacaala intii oo qobadaan gobolka bay hatanu kusii gudubaan ilaa merka ilaa qoryole intii oo qobadaan ciidamada diyaarkan ew ciidamadan may rajeyaan arrintaas ka kalsoogna maduuna awoodayn in lixaadkayna fiirinay ka kalsoogna waana qobadaan insha allahu tacaala saasa rajeeyaan ta kalena ku idiyo waliha isagoo ogtiin moryaanta xuseen caydiid in meel arhay technikay badan qaban weliba meel arhay baydhow dhowr jeer isan galantaga dhigteen xamar lahan meel arhay lahan ku gurmadaay oo technika badan leeyin ciidankun araareeda ee lixaadsiyey geekan tamrahay xooji xooji adagi ciidamo dhisanyin wala birshoonu suru laakiin wala dhisanyin ku sheegee guutooyin ku dhisan anta dhowr guuto ku dhisan lixaad iyana ka kalsoona lixaad faylo eed iyadan badano lixaad weyn waay eed iyadan badano guutooyin iyo ururo madax banaana ku dhisan gurmada ku dhisan ciidamo ah technication ah technique ku dhisan lixaad yu ciidan faylay saldhigyo kale ya jara ciidamada araaree roogaan misakaan lewa saldhigyo kale ya jara qundhoobo jarta meelo kale badana jar haabara jarta saldhigyo araar ee badan kale jar haddana wali waraysadaane sarkaalka siyaasadda ciidamada araaree injiniyer cali aadan cali oo isku fadaana ciidankun araareeda eh in meel arhay qowmiyadda degmada mirafla kulli ka kooban yihi haa ciidamada digli ee marafle waa ka kooban yihiin sidaa la wada og yahay gobolka shabeelle hoose ee ciidamo ka yimid baa jooga meesha la yidhaaho dhanqooq ayay ugu badan yihiin haatanna halkana way joogaan sidaas ayaad ogaanaysaa ma jirtaa ciidamo maaragtay saldhigyo aa ku liidan shabeellada hoose iyo meelo kale haa saldhigyo oo aan rasmi ahayn laakiin ku dhufo ka bax ah ayaanu ku leenahay sida dugule oo kale sida buulufulay oo kale meesha la yidhaahdo rayda baktiba sidaas oo kaleeto waa ku leenahay meelo oo maganaysaa stationary ah ay mar isku kulmaan ka bacdu ku dhufo ka bax ay ku sameeyaan wax weeraro ah maaragtay la xusi karaan ma jiraan wallaahi waqti dhow talaabo waxaa laga qaaday degmada qoryoley oo raadiya xataa ay kasoo furteen ciidanku ma garanaysaa cadowgu naxdintii laxaadka lahayd meesha kala kulantayna waabaad ogtihiin aan umalaynaa ilmahooda qoortooda ka qaateen hadda sidee la damacsan yahay laga yeelay shabeellada hoose maadaama ciidamada maaratay meeshan ay u badan yihiin xagga in saldhig laga dhigaa mis ciidamada r r a waxay diyaar u yihiin in marka ugu horreysa baydhaba ay madaxa la gelayaanba aanay joogsan isla mar ahaantaasna ay gobolka shabeellada hoose totalmiinta afar iyo labaatan sacba inay gudbi doonaan dhulkooda ay hantin doonaan baan qorshaheegu yahay haddii ilaahay yidhaah
عبد الولي وريساني آدم محمد عبدي آدم باريو وآه قدومي حقينك قديقة دفاعة إذا ماذا عرارة يا وريسان وليك وريسان إذا باريو دفاع من الرأي إذا ما عرارة دفاع عدك مياه مثل من الرأي إذا ما هذه هذا ما سنت إذا ماذا عرارة دفاع شو ملقى يا سكر ما يعني كل ورفولك يا لأدي بابا رغوهايت إذا لا دفاع شو عن فيلي نيدي يعني مورال شو جودة هان مدقيك يعني سؤال باهم أما شاك باهم ما أور فولك يعني يسين بارغو هايتا سانكالا نكويدي وليها عيدا مدو عاره ري مركي يومي راي عيدا لنك تلقلي دفاعا مس عيدا مارتي حرين لنك تلقلي وا نوعي وارتو عيدا دفاع لنك تلقلي يعني قبل لدى قومي دي يعني يدقيل إمرف الليين إلى إربت أنك دم بيتني ودفاع لانك تلقى لي إذا مهري لانك تلقى لي أشل طبعاً ما. تكلم أنا كورس وليها ميلوبي أويسا هذا هوري ذي إلى قبل هذا بقول إلى بعده أراضي إذا والله هكيري الجرة مس إذا كل أنت إذا هكيري الجرة ما عن قبل ذي أنا يتي دمويين كل هوري صدي يعني بقول بردال قصدير ميل كست إذا ما أنك تلقى لي أدفاع يعني هاد اللي مباه دي يلا طب ما أي يعني عرارة وال سلبي قول لي نسكوتي أمور الجيل فك سياسة دي عرارة إنجيل علي آدم علي ولي ورثانه ونفضانه أجان قرأت السياسة دي إذا ما عرارة هدفك وانت قال مايا مي أوجين يوم من الرأي وعيجو هير وعيجو سياسة هير كم راو وما سنت هاي عيدا كعار عرق وحا سوى عن لوسيي كورس ميلتر ايو اوريتيشن قفلا مقارن يسا امدو دي ايو وحاي هدف كأي اصعدان سيأي اقرتان وحا ادي اد لو وحا قبتري لصعد كحالد ادون كمان تصعدو قار اهان جيس كافريكا كجار أهان سوماليا دقدقية كتيرة يوجد كلجلي هي أي صف عن لوجو حق كتيرة كادر إيل بدن بكتيرة لا توبر وبديه هوانك وعي قاض مارتي ها هوانك وحوي لفتبر كبلشدة R R A هاي اللي هوانك إذا ما ذا وح كجتران دنا عن قرية هواوين مدافع ده لخاطيرته إيو هوانك جرمت كلير هذا أي أشرة هاتنا هولك جاره مجرن إسا كل أبلابينهم ساسات أوان إسا هوانكنا قيبته هذا الحاكم اللي آر آر إمانت هواين قيب لي واحد بيكقعته في مهانته واحد ترتاح جدّي هواين كلي رهضو جدّي جاسو وحي مرغو اللي بتاعك كل أيام إنك صبرت وإسكيرت هاي إذا ما ذا كان دعوة عمة كان باهدا كان جهن كي وح أباهم بإنا يتاك كل أيام أي ديار ويهن فنتي وح كالن اللي لو كريم وح كالن كان هواين فان هذا إذا كده شايفين إن معنا هلا قبل هذا آدي آدي من قبل تأسوه هالجبيوي مخاطن وتاسو وات أركيسان كنا يبقى هذا الشيء هل جنكا جبناه أر
in umudda arday umuditeen oo digil marfla inaysan arday adawku ku qaadasan nooc kastaba haato adawku kan gudaa ee kan arday ee kor ku duuliba nooc kastaba haato inii wari la siin ku baahanyahay arday eediyeed arday waanan ka sabartan eediyeedna arday xaqiiqin gudud doontan waajibkiisan lahaayteen arday in ha ku batan wari la raay arday maagmaagayaan laakiin shufu calal waajibi arday raas haddii san waajibkiin gudutan sidiisan faa'iisan la siin ka lahayo markiin waliba arday laysiin ku baahanyaha inay arday ay ku baha doontaan insha allahu arday saasa ilaahay ku rajeeyaan kulli arday tan arday meelaha tiisan roogdan kulli meel hortiin arday digil laysiin ata maay meel inaysan ka roogsadaasan arday taasi arday maa iraam meel in ku dambaydu lagu deero arday inay saasay diyaar aan hataa laysiin ku faday kulli saas arday ay waajib yihiin kulli saas laysiin ku faday كل تاسن أرض أين في البيئة اللي تيجي أرض إيدي إيدي في كباني وأول ويا إن شاء الله طلع ما بوها دليرة قوت القوة أرارة نيد هدية كتير انت ما بوها إن دلشة خرجت قبلة الدقل إمرفلة من الحكي دونه قانك حسين عيديد خلفة بذوك إذا كسداو من الحكي دونه waan guuleysadaan mayna jeena gobolladan digil iyo marfalag walaal yar ah heri in aan ku ku saarna 24 sa gudahooda hadii ilaahay adamo may baa horta runtii ciidamada araare maal geysiintii may tin sheeganay anii wadanka boqol qalanta gudhi tan kaleena diyaar aan tii saadan la kublaaw gobolka bay kadibna ilaa gurgole iyo marka runtii maysan shaane ciidamada araare ani dhul ku digili marfilin murad ku seenay idii waa dinka diban ku saaro doona taasoo sin jeeban بسم الله الرحمن الرحيم أنا ميلو ما يديارن كأن هدي أن إذا ملا آر آر إيه مهمة الكوة إن دكتي ودنج ولا هاي تري هاي تري عدو حق الدر هاي نم أرد يظالم ودنج هاي تري أيا إن إذا كملون ديار ك ما يديار يعني ودنج سلها هاي قالن تك لك عدو دك لك وسوق أمارتي ديار ميلي ودنج كأجي ديرن تم أرد حريق في الكوة إلا لك ديرا ومجال مدح المبشو إلا صونها مرتي في سماية دام عسان اني قال انت كذا كان يجي لك الدينه وجيدون لنا موقف كذا كاس تكتيرين كجرتها قبل كبقال حتى هدي إلى هيئره قبل كب باي أن أنجرنو أنجر واليرني كدمني عند ما استرنو كبعد قبل هذا نومكن سدك جلو جبضة له جبضة حاسة شذي له حاسة ودنك أن تكلا أو معناها أدوك جالنسيس كجرت أدوك شريس ماء أنتي يا رب بيدو يونايتو لين حتى مكدجا لمان ودنك دجل إمرفلة أفتيس كونه goboladiis aan ku saarno iyo diyaaran ana un oo ka kalsoon tababarka igeesinimada ciidamada RR ee leeyin marka may rajeeyo hayna hadii ilaahay arro ciidamadan gardorada wadankan ka haysto oo mooryaanta oo tababarna lahayna tiridiyon ed iyo ed aan yarta un ku awood badanna si degdeg ah hadii ilaahay arro aan asbuuc ama asbuuceen gudaaji wadanka aan ku reeyno iyo diyaaran ana أرأي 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 الله أكبر الله أكبر
isii sheegay haddii uu neeno ciidamada araare geekamay martin ingaha isiin baarugu haytan foolki inga ka taal ha ahaato dadka martiide ma in sheegane waddanka ini geeka galantaana ka jar labada gobol baydhaba oo una tuma ilaa kilomitr in jarna yaa ninhir antaasna obsena malan ku mogon hublaagna mayan ku mogon ciidan laagna mayan ku mogon may didaalkan dheer antaas lahamarinaha muujiyey sheenay dhallinyaradan shaabka oo isbiirsatay oo ku mogon siyaasiyiintii waaweynaytay oo digil imreflan waaweynay keliya oo yoon hata muddo dhow inta kusugahan ini hagalan keliya yaa gobol goboladaas digil imreflan liyanin ku mogon antaas markii nin kooyan gobolka digil imrafla dhallinyaradan galantiya si degdeg ayahanka nagade obsena maalin ku moqon taas iyo dadka martiida in sheegaan unuuna may sembr iska wacyi geliyaani ini digil imrafla midnamadyo ka jarta an iskoykun guuli una lahayn ina deerni been haddii la ka aalo hees buraarjin ayaa lanka le raw magan aadan yaabow yaa hata ka dhogo doon adduunyada dadka laha ku sooci ah oo ilaahay lay maaragtay garab siiyey oo niyaddii un is dumay walaale isla dhaladeen aysangi abtee oo diyaarana inio isgarab qabsadan daacadnimana ka shaqeeyaan waddanshoona difaacdan dadyona galantiyo ha ka nagan waddankii waqti hor galanti ku bahay oo siyaasad ahaan waqti hor waddanka galan ku bahay marlamaad haddana awood ku sarayta laka qobsaday laka haysiri awooddiyadi hayti dadka ha burburi oo haddana diyaaran ee wali dhammaan inay dhammaystiraan dhallinyaradan shabaabka aad horta suruma marsadaas haka dhowacdaas magacin taliyaha guutada labaad ururka ciidanka araare ayaa ahaa adigoo dhallinyaro ete oo la shaab ete geeka maykii ka lafiyin in may lafa aad quruq qaadato oo duurkun galla ma ii ka lafay inii aan gurugaadada u waddankay gurugaadada inii waddankay indigaalam uduwku waddanka haysada oo ogoonna ka haysada carab ii owlaad bar ibeer huug ka haysada inii aana la dagaalamo waan waddanka ka saar muddo badan ka jirtay ciidankaada araare sidisan iyo baru antii araare la abuuray abuuritaan iyo walaka lahaay markii aad hagalaas ilan yar ayday maay ciid iidan yaray markaas waan antalay sidisan elay bilikuruubi waan antalay leekaay wal oo hadda tababar aad qaadasa jirtay intii ciidamada araare ka jirtay tababara qaadi arag bay may tababara ha ku jaray dhowr bilood magaca may leere calibuge yala ka erey adigoo weli ma leeraay qof yarate waan qurin wadata sababta qurina qaadi mees sababta guran gaada inaan adowga isku tiiriyo waddankay horeyso galgan ku aad ka jirta mise hees mise gobay walaad ku tiri idaa jirtee wal ku dheb shib dhahaysi eegsadaase unuunkii la leeladaani dedee hundiraa adii kiiday logaay doonta degini lileeg sidaase unuunkii la leeladaanihe dedee hundiraa adii kiiday logaay doonta
sabre sakod bagado ima sakin mala sama so hai sefa sidhi tai me dhari gadayo hai sakin mala sama so hai sefa sidhi tai me dhari gadayo sabre sakod bagado ima sakin mala sama so hai sare sakod bagado ma sakin mala sama so seva sare dai min sare gayo gigin dada sala se dadi dunya ni dala si kol ko phir korna toran sara si dadi dunya ni dala si wal ko dukhala dalalo akala donde gigin dada sala se dadi duni ne dala asi hai wal ko tu gala dala lo wa tu ba ko ya ke ne dada dala se
meega san halka ma sheegay way fadeer fadeer gabro motion tii kala fadeer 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 geef goor wadaa ma ki kala fiin aad goor qaad ha adamay leeyay faadama arare leeyay muddo dheer halka ma simaha sidii sidii barahal gamaasi oo arare ka jirtay dagaaladu qayb galay jire haye dagaaladu xudur qayb galay dadkii xudur arare ka jirtay oo ciidamada arare xudur arare ka jirtay dadkii baare ku qayb ka jiray haye adoo bilaabayte oo ma raayay geeke gurdhagtul ko fadaay may ki kalifin aad qurqaas intii wadanka cadowga haysada waruu dhikaase ilaa cadowgaada ku biida ma dhikaas waruu haye guursateed weli ma guursa ma guursa fadaas ilaa wadanka dhukhoreya ma guursa haye arare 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 guleys yalla yalla roho rabdan ko roro mane ngala yo he rogdera bana dharnare miru monoga hono ko roro mane ngala yo he rogdera bana dharnare miru monoga roho rabdan ko
almaamelere inte oo ada dagaalka galay ka dhaawacantay may digaal galay bakin bilki bay dhawaa ray iyo daawo iyo walka si ay ciidanka araray ka siiyay marka selkiin xanaanay geedii boolka booliidan fayla taarajaa xanaana faylal ka siiyay amiinkii adiga lagu haytay mase halkoo qaadi meele saaxiibeedaa ka qaadeen oo ciidanka araare iyo garabka a ka saaray inta ka sheenay ay dhaawacantay oo xabada xanuunshaad aragtay haddii aada faysata dagaal kale galaase baabur lakiijeey sababta may lahay ada oo intaasi kii ka lifaas meed marka saaxiibeedana oo dhaawacna saas camal le wa haddi ka hor wal dhaawacanteeda miskaan lakiin ka horey dagaalo kale oo ada galli jire dagaal kale aad la gali ad moryaanta xuseen aydiid jire oo aad shilida setia ool amar ban ku qabna taliyaalka amara ku qabnaba intii aada dhirfti le shilida qura qaati seti geek oo taarikhda erta tunuub bili saddexaad meel u walif kulansana guddihii gobolka bakool oo guddoomiye eeyey deerin madnuur oo lagamagaca darow saransoor oo ah guddoomiyaha gobolka bakool iyo guddishey oo ku mid ah madisaak maxamed isaaq oo magaca dheer farax iyo cabdullaahi ibraahim oo warinyaak magaca dheer oo usuuna ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada
ee gobolka bakool iyo cabdullaahi aadan oo mas-uul ah xeer ilaali ahaa guud ee gobolka iyo sheekh xuseen oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka, caadan yuusuf oo ah taliyaha qaybta booliska ee gobolka, iyo maxamed macalin axmed oo ah xubin guddiga gobolka, iyo axmed abuuka xubin guddiga gobolka, iyo cabdullaahi sheekh aadan oo ah xubin guddiga gobolka. Weli mela raay kufadaane warbixin iyo nasiyaan guddiga gobolka oo anka horey guddoomiyaha warbixintaasoo mela raay aan su-aalo weydiyaan yani si ay warbixintaas marka su-aalinka horeyta weli weydiiyey su-aalinka horeyta guddoomiyaha gobolka guddoomiye soronsoor ml ku horay gobolka maryaanti xuseen xadiid. Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidan maasanta mudobad waan ciidanka faraxsan runtii in macnaha geeka gobolkan manaha warbixin ku dhiibin oo wareysin midowada ciidanka faraxsanna burcadii xuseen xadiid weli ku horay magaaladan madaxda gobolka bakool degmada xudur 29kii bili tumunaad 9:08 maalin khamiis ah gobolku oo bakool mega degmo hoos kooyas gobolka kan bakool way hoos kooyatee way ku kooban yahay shan degmo magaalo madaxda oo xudur ah degmada weyjid degmada tiyaglow degmada elberde iyo degmada rabdhuure shantaas degmo yay ku kooban yihiin maamulka oo ka dhisan gobolka ay dhisi ayna hoos kooya maamulku maamulka gobolka ku dhisan way dhisay guddiga fulinta ee ururka arare ya dhisay madilada sayn washir guddoomi ku hayay guddoomiyaha ururka arare doctor xasan maxamed nuur shaadi gaduud guddiga fulinta iyo magaalada gobolka usuuna hoos kooya awaamirta ururkana ka shaqeeya guddiga gobolka su-aalo kale aan ku weydiiyo waliyaha degmooyinka oo gobolkan lee war ka dhisay maamul degmooyinka su-aal saddeen ku jawaaba runtii shanta degmo ee gobolka way leeyihin maamulka meelgaare ya leeyihin shanta degmo maamulka meelgaare oo gobolka dhisa ya leeyihin aad iyo naata in shaqeeyaan hoolo joona sadiliinka talgaliya mududu hayaan waana ilaa amarda mulku meelgaar waaye su-aalo kale aana suwarsada waliahaa guddoomiye ku warama xaaladda nabadgelyo ee gobolkan runtii xaaladda nabadgelyo ee gobolkan weyla ka tilmaamin kura gobolkiiba 95 waayo soomaaliya meel nabadgelyo ee runtii adduunka baba ka yarta maadaama saasata gobollada soomaaliya madilin fiiri waa gobolka anka nabadgelyo badan gobolka bakool waa gobolka anka nabadgelyo badan gobolka bakool waay guud ahaan madilin fiiri soomaaliya tan kale oo una fadaana oo isin su-aalo kale oo una sumarsadaana waliahaa iisin warbixin noo siidaan xaaladda nololeed dadka iyo xolaa ka dhaqa gobolkan bakool xaaladda nololeed ee dadka iyo xoolaa ka dhaqan gobolkan runtii dhibaatooyin badan ayaa ku jira gobolkan sida kolley odaan masiinka sheegnayba gobolkan niman bur ada yaaka duul iyo haysadi dhibaatooyin iyo kula kulmeen xoola iyo dadkaba runtii dadka eed iyo eed iyo daawolaan hayta cuduro badana ka jar xoola runtii gobolkiiba 10 wad erkor dhamadeen mayna dhamadeen xoola daawolaanyaan dhamadeen runtii dhibaatooyin fara badan iyo ku tiirin dhinaca xoolaha iyo dadkaba taas oo liin baahan yihin manaa si degdega walan ku qabas gobolka filan yaa isu walqabad gobolka makafalan manaha intiisu walqabad makafalan may ku codsaday manaha dadka digili marafan daladi meel kasii rugan in lankastaba iska tax loo jeesadii manaha gobolkan walin qabdafadi
maamulka inta ku dhisan marka falan tasiibaadka un baahan yahay gobolka marka falan. Su-aal kale aan soo warsa wali ahaa gudoomiye, muddadii yareed isin umalahay maamulkun hayteen gobolka hayteen may ku qabateen guud ahaan? Gudugu muddadii yareed oo uu manaha maamulka ahay gudugan siis way la dhisayhin labaatan iyo tum ilaa madii bili tum iyo koowaad sagaalan iyo siyeed yaa la dhisay gudugkan. Anti yaraayti oo uu manaha hoolu weydiina waxyaaba badan oo la taabada koro hataba manaha adan dhowaad arga doon tiya kuwadi way ku madaa sidaas la soo atay bur addii oo magaaladan ka jartay runtii oo naqabateen iyo kahaayeen dadka iyada dadka lindabaay marka dhibkaas iyo manaha cunto yaraantaas daraadeed iyo way kalisay maalintii uu cunto kuwaan way ka dhumadaasay labaatan ishan qof ilaa soddon qof maalintiiba ayay ka dhumadaasay. Hoolan kureyto guddiga maamulka gobolka suubiina may kumid ah way la furay kajimo oo manaha laga quudiya sidii siinba manaha geega ba aragdan kajimo laga quudiya dadka manaha iyadan tabaalaysan taasoo hata dhimashadii badanay tihi hakiidi iyo kumid ah way kale kumid ah nadaafadda magaalada sanitation oo laga suubiya magaalada iyad manaha nadaafaddii linka dadaal way kale kumid ah iskuulaad oo la furi runtii madii dadkii nafaqa laanta manaha dhamaday walaaha kobcan maylin kura iskuulaad dugsi hoose iyo dugsi dhexlamada furini macalimiin oo mutadawa ayaa ku sheegaya runtii manaha iskoolkaas ma ah sidiisiin baa aragdeen iskool oo manaha reewadiidan dhammaysan ma ah macalimiintii iyo ardaydii iyo rugda walaalka baradaan way buwaan dirin iyo dhulkiya fadheedaan waxyaaba badan oo linka baahin jirta laakiin gobolka walay awoodisahay way buwaan iskoolka fur walay macalimiintan manaha sabaa guryahay diwaana suufi tan kale way buwaan eelal la duugay jar oo la taagay handabam iyo saarnaa eelalka bersho oo manaha halawsanaay oo dibliinday atariya jar marka waxyaaba saas la madayan manaha maamulka gobolka iyo rugu dabadi waan hatana hoolisna sii wadada ilaa iyo manaha wal in baahan yahay matan in manaha walaa is awoodisahay tan layo in dibadda manaha nkukoyta wal oo gaane oo suuliska weyda iyaan baahni isku daraa ma korto gobolkan muddoya adu haysa dadkana nololis iyadan hunta marka hadda ganacsiga hata iyadan huni marka saa daraadee galanyadiin baahanyi walaayo laakiin gudiga gobolka awoodisa oran gobas. Su-aal kale oon sumarsadaan wali ahaa kulli una arkay burbur wiya ka dhihi gobolka oo saameeya ilaa degmooyinkiis ilaa tuulooyinkiis sida mayla rahay dhisayaalkii oo dowladda oo la dudumiyey caafimaadka waxbarashadii dhismayaalka la dumiyey ceelishii oo madahay xoola ku waraabay oo la dumiyey dhibaatooyin badan oo waweyn jeeshadii gobolku dimankii oo waryaanti xusay ay diidan jeeshadeen marka isin gobol ahaan filintiina mala rahay in isan dhibaatooyinkaas weyn wala qabataa mise mala rahay hay-ada kale mise dowlado kale isin kaashaasa ya jirtaa dadka su-aala sadeen ku jawaabo runtii tanganatan sheegayahay guddiga awoodiis anti hadii isu qoobadiyo awood manaha ku baahsan runtii ma awoodo maadaama dhaqaalaan usiiba usuulkuudan injan waxilagan iyad in iskuhuni marka may ku codsadaan hay-ado samafalka mise dadka digili milafran dhaladii meel kasii roogan in manaha iyo galan ku jeysadaan guddiga awoodiis walaay hata manaha isu qoobadi kori tan isu qoobadiyo laakiin ma imbaahna in gacmanasii walnanani la qoobada dhinaca hay-ada samafalka iyo dhinaca dadka digili milafran dhaladiida. Su-aal kale wali ahaa maadaama gobolkan iyi gobolka shaleys oo dadkeen dhaladii digil milifla maamulkii galanta kahaay may mala rahay shintawadaasana oo isletiinsiga ku dhiman geedka kulitaas wayn dhaafay gudoomi kuyoonka gobolka leefana walay su-aalay dhiman sunga bismillahi raxmaan raxiim anta hor horta sida gudoomiyaha mayla rahay ee gobolka aadan maxamed nuur aadan suuri suur horan sheegayo may tabadaana haddii gobolka hata gacanta la kahaay iyo gobolka boqool oo hata geedka digil mirafla gacantan ka jar qaramada midoobay iyo jaamacat alcarab iyo caalamka oo dhan in mayla rahay si lunkutir galanin kala shagayo hayna yaan aragaana sababto ah gobolkun oo mid digil mirafla may gacanta kahaayan hata gobolka boqool ee madduuna dagaalo ka socdan
oo haysatay burcad ku soo weydiin. warbixintanka gudbiyaan xaqiiqada sadaamuu gudbiyaan wararka sununka sheegaan hay-ada samafalka caalamka ama ku injiyowida hay-ada wfb la ero oo raashin qalalan meeshaanaasa madalo ku reeba anta kale o dhan mayla raysi gobolka dhibaatanka dhi walmaney wuxuu wadahaa may ku taladaana in mayla raysi lanku tirgalay nin kala shagay uhay maadaama aada hay-ado iyo dowlka aada wakucod saas eeyaa gobolkan gobol meela raayosa dufuud kooyi karo oo xaali dhis nabadgeliya eed isugunta oo meela raayo dhismayaal ka filan oo martida la geli kora leeyaha gobolka boqol kulli saadan la socota sidda sana ayaa way raayosadaana nimankay burcadka usaangaydiid dagaalo ku socdan guryo walgubi dadka maatada mayla raayo guryo walku gubi xantada walku baabicin sadaf gadoomiya horaasinka sheegay dadka oo mayla raayo dadka jimilan suubi mayla raayo walka buudiyahay lakinlii weli iina dadkii mayla raayo guryaaji la guriyay hantadii la baabiyo mee dad muddo hor mayla raayo dan yarhaayo mee dad laka dhiki un hase ahaatee dad digil mirafa la ahrow may diyaaringeyn ahaa in ulka keesho oo huraysadan caalamkana wala qabsadaan jarta mayla raayo walaka dhow ay kura qofka haddiisu diyaarkin iyo meel welbo walaka dhow ay kuren lanu su-aalo kale aan korsao gudoomiga xogeen wali aha maadaama aysan dalka etoobiya xuduud dheer latin gobol ahaan kawarama sidee meel raayosa xaaladda oo xuduudkaas nabadgelyadiis iyo wal mashaakil iyo ku jiraan inkale sadaaradii ay alanka ganacsade war olaadan uu dhahay ma jiran su-aalan ka dambaysa aan asiin jeedio waliaa gudoomiyaha haddii uusan ku jawaabo baaq jare baaq isahajeediya asa qoomiyad digil mirifla ku nool dalka gudaasha iyo manaashayda haa jare qoomiyad digil mirifla la ro dadkan dhaladi u aman abtirsadow mahan jeediyaane qofka qoomiyada digil mirifla la ro an dhaladay waanan abtirsado oo halaalbeeh in uusan jeesada uu ka weli burcata ka dambeeya bay ishibiilada hoose telunku safeyga faday in qof walba hanjeesada iyo hanjeediyaan iyo manaa gobolka in kuhoray yaala burcadda hoseen ajin ku horay bakool waay marka may eed iyo eed injiinana waan antoonayna dadka digili mirafa afirsadan iyo booqashininka kooyan xaaladda nololeed ee gobolka naafiiryan runtii hay-ada samafale oo meel dheer ku gooya jar laakiin dadkii gobolka waddankan dharadii malahay runtii waana mahayd in yuba afiiryan dadka jaalido oo dibdo jara runtii iyadan iskataah loo jaansadi manaha wadanshi un la xaliili fadeen laakiin ilaahay damahayna ilan digirii marafla kusood oo mas-uul sar eh masuhubse eh mase meelkan hanoo boowdi oo gobolkan haka degi mahayn laakiin niman oo waddankan in dhalan oo shaqadoon eh mase dad adaan eh oo meel dheer ku kuwa jar laakiin dadki xagu ku saarnaa in yo gobolkii waddanka lagu horay waddanka la horay gobolka maadaama gobolka bakool ay yaatan waddanka horaysan iyo booqashininka koon yahayti taasna manaa runtii way bahanjeediyaane iyo manaa ku fiirsadan waana booqashada koon gobolkan unoo manaa diyaaran intaa ka dhawayn runtii dadka dibadoo jara way eed iyo eed mahadan ka jeediyaane jaalidood rooga dalka sacuudiga oo dhowr jeer galanasii yahanjeediyaan dhowr jeerna mahanii la hariiray jaalidood dadka degan denmark na dhowr jeerahanii la hariireen wal oo dhaqaale iyo wada xiriir iyo waadani laakiin inta kaleed mahayna dad digidii marafla ka aftirsado oo xaaladda gobolka mase dhibaatada waddanku ku teegan hanii la hariiro runtii mahayn may eed iyo eed manaha way buwaa hanjeelna in manaha iyo maadaama dibaddii injara doonan waddanka hoofa ilaadayo waddansho ha ka naga doonan lankas oo dibadda jaroon waddankan ha ka naga doonan hoofa ilaada in waddanshooyo kuwar qabaan
dhinaca kasta aqoon-yahaniinta dhiinbaahna ay dibadda jiran dadkii macnaha dhaqaale qabay dibadda jiran umuddu unu na dagaalamaana mase dadku unu iskuntii oo haskuurjeedna dhammaantii oo dibadda yaa lagu fangareeyo haay laakiin unu dadku unu ku dhalanay runtii uma ku hayna wal oo iyo haabyarato iyo runtii iyo niila garab teeganyin mase xaaladayna macnaha mar kasta manku warqabaan runtii maka aran may iyad iyad macnaha hankajeediyaane iyo dabeecadda hata ka socdaan isku bedelaan. ilmaha kiisoo liin baahni hadalkiisoo liin baahni fikrada tiitoo liin baahni marka maadaama gobolka bokool iyo gobolka inkure ee digidii marabla galantisa gali waan rajeeyo aan gobollo badan intii galantaayna galan ma eed iyadan jeedna in xiriirka kan ku fayl lahaad yahan jeediyaan dadka digidii maraflan dhaladi meel ka sii ruwa halas muddana kuba hatan waxay sun tusaane oo isan haariga doontaana burburkii iyo dhibaatadii bur addii xuseen idiid ku amar qaadaasi kasoo gudi gobolka siyaasan tusaan guryaa la gubi dad mujaahidiin oo macnaha guryo la ka gubiya jar iyo u dagaalamayaan isdhiibal eray diidi intii macnaha aan isdhiiba fadni bur addan dabka ku yigsan iyo ereen taas oo aysan arga doontaan haddii la yar ilaa iyo siyad gubka ka dhamatay kulay magayaad oo nasiin sheega doon meela dhubkaas ka dhihin nasin tusa doon runtii tumi i koobafu oo dhan siyada ahayn sidina macnaha mudidiin boreel lagu heli tum i kookaso marka tum i kookas oo fiya ka dhamatay meeliya nokole isiin baarga doontan waxay haytay bedeedan weyn oo guryaal badan ka dhisan qololkaasa galeen intii isdhiiban la diideen intii bur addan in isdhiifanna meereenna dabka gabaaba'a dadki siday in habiyaanna macnaha ilaa dhoorga fogo ku dileen taas oo bur adda eh kolley haddii la yaroon hondhooyina ka argaasan dabka oo waddanka yaaloon hondhooyina ka argaasan burburka iyo gubowka talinjeysiina saasu tan kaleed oo aan ka darsada qodob macnaha intii oo ismadaha sansusna may buaa dad badan oo ma jira gobolkan ku baraka ayaa jir oo dagaaladii barakeeyeen oo seedan gobollada sida gobolka geda ama seedan qul waysinyii wal oo dhaqaale ee lahakanaag runtii hay-ado badan oo sheegnan jar ilaahay duwar may ku goban hay-adda shireed ee gobolka walsheenasoon runtii w f b iyo arrin walaatu walsheentii oo runtii oo niil hariiraas hay-adda w f b naftee mahad gooni waan jeediye tan kaleed dadka oo dibadda ambaraka ay gobollo kareed dhaba iilinka hay qudri ka dhii daraad at sidii manaha isan iraado ku dhigdeenba way ka dhihi daa-onwan ka dhii may weelay manaha biyoyo ongoran i waddankii ongoranay weele hataa dad oo may buaha oo linka qaraabadu hayu oo hataa liin ongoraayna hata walaa ilhan dhiibi liinsi u haynu dadadyo na roognu ma idin jirna maadaama gobolka bokool horeeyey in macnaha inta lahakana waya qoraan dhaqaalo un hakanagnoona waayn ma eed iyad dadka dhala degadii marabluk oo sudaane in walaayo koraanshu arrintaas ku jeedsidan dulankastana waddanku isku dharadii lahakanaga dad runtii way buaha wal al walaay hay-ada samatalkan dhiibanna mahelo haayan dhable kula kulmeen cuduro badana macnaha iyo deegaankii unboonan daraadiya iyo weeli marka in dadkaasna dib lahanaga oo galan ku jeedsidana yaku oo sudee dadka dhaladii degadii marabluk baraka geli lay manaha siyaataa badi laakiin ma jira gobollo kaleed oo dadka qaxan ya jar waan dagaaladii walaay baraka idoo dhulu gubaayo ku bahan ya jar way kumadee gobollaha talin baraka hiiraan kumadee gobollada barya kumadee boosaase ilaa itoobi
mana wadah sila kena, semana beru isu yo milu yo kutabeng, ini bangkana kan, ini dia mana kajauan, mereka tasna telawat dia yo waktu bersih dia, tetapi orang orang yang jadi ni ya mana ya jatuh, jadi boleh buat apa? Tetapi dalam diri mereka jadi dia ibu lek kebudu jer, macam jadi dia tu mbak kerat, ing global kan macam ibu diri bawa kita selalu sendiri ibu diri dia. Kunci wan lewat Greece orang lain malam tu dulu kita pergi dah lama itu, mai bahkan jadi ane wan kuat sedane in lehel wan communicationnya lekubat hari itu sehari iyo telefon melalui kunci gol tu melata mana ada si jiru jalan kelari melalui sehari ubrabat yang biasa yang mereka mai dengan jalan in telefon lagi syarikat mana awak kasing elishan sehari o kerja kuai giliran leher o bursi tu link saya walai jer walai nabat link saya o apakah diri mereka kedua ham kultur jemau halat urut kesukunya sahaja walau walai go wadang kaku kor semana link lesosi yo apakah orang ada link saya gam datbagan o hulat ini kapur peron giliran mereka mai ini kapang na ing mal giliran kesubi kovelkan o hukte Orang ini jangan ing mana gubernur dekat wakil menteri semua ni dibiang. Orang itu ing mal giling ke Subi ya, Afghanistan, telefon, ikhari udah kelak kuai giri. dadkii buracadii intii hareereeyti in isguuru way in iyo buracadii galantii oo galan idoog iyo iska hireen oo iska gubeen oo meelan way ku mid ah tusaale guryaalkii ugu wadeen qasnado johaangu guriyuhu winay example basuukiyaalkii ugu wadeen waa fuujiye kan ah guriyuhu yar yar ay tahay iyo wadeen rasaaskii oo tan ah mutaqaana buuq yar kan ah ilaa iyo tumun iko qof yaa meelan ka gubti guryaalka gubtiina way hayna ilaa dadkan inta ka gubdi oo kala madil suubi in yoodad banaanka qoboodayno kala gubaayeen oo dad shicib ay caadi ah isku dareen oo kala gubaayeen yoona way jirtay ila afar qof oo ahaayay nankata iyo xaqoobadeen guryaha ku qaadan intii arreen cadaw ka hay oo iyo qol ka hor ingiliyeen oo kala gubdi ay jirtay taariikhdana way haytay mandulli aarash in iska jeer ya ka koobanayti dadweynu isku lahay mujaahidiinta aarare 24 lamaad sagaalu isiiski geedo talaade ata tuman illa masa ituman tagiga madhay ya weerar ka qaadeen gobolka qutur ee bokol markaasi adoo inta deginay markii macnaha ciidamadii aarare dib u laahan baheen rege inta gali tuma iko ku qofay iibal leen diiden markii uu diiden dad waa iski day oo burcad Hussein ay diid kumade aniga aan galaano kubka kulba bahan guriyada kulba bahan walsan dhaafay guriyada sheena leer diiden ilaa liko faato yasaas ka qobadan qof bimin dila galantaan dib dablay sheen gudule kiridaan yasaas iyo on meel ka kala damati markii dib meel walka gubi nimankii fegaasay tumay ku ku qofe wal kumadaha lambar 2 Hussein Abdullahi Aliow lanka koowaad ahay lambar 2 Eden Sheikh Hussein yalle ray
لمبر سد إبدرهان إيدن جابو يلي هاي لمبر أفر مختار دوكو يلي هاي لمبر شان نورو أليو مادي إيدن يلي هاي لمبر لي فوسنو حسنة اللي هاي لمبر طلبة سني إيدن بكار يلي هاي لمبر سيديد داود شيك مديرو يلي هاي لمبر سغال حسن كني يلي هاي لمبر تومن ماد ساك يلي هاي لمبر تومي إيكو ماد غوج يلي هاي لانك تومي إلاملات سدر لانك ناتا ساك تين شاكيو حسنو كيري يلي هاي وسو نولال لكا قوضي لو إقالنا لو كوهيري وابا كفر هين مديو قوضين بابور زوك يلي كوهيري yaado macnaha baabuur imadii dhagaagay yabam macnaha jeefiga jeerkii labaahi gundigeyga suurnaay bamkiya baabuurkii ka dhoway sidee macnaha baabuurkii inuu halku ku deerinka gubidi warbixinta saasu bismillaahir rahmaan rahiim warbixinta sidee idin sheegaysaa ayaalkay horan ka sheegay Kigura guru, guru lanchei mugura, kigura guru, yalaga galeri, mtasna sinchega, that ka canol digilim reflect, delka dividis canol, trasmugi unhai na kam, and will look wag lay to wait while I'll come here. While I'll collect a telegram in your in that could divide the Jerona, a telegram. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
diiwaanku lunku quursadi maadaama meelyo ka dhamadeen ayta way diyaarangana RRA digil iyo marifla dadka ka aftirsada hoo inna way diyaarangana in la ka dhisa madxaf oo hadhow xasuus nagada doonta taalo lan suubi iyo diyaarangana haddii ilaahay raalli ka nagado insha allah meelin way buu aha meeli nimankii lahaa ijaaray Itoobiyaankan dhaladi oo haddana nimankii oromadahay oo burcadahay lahaa ijaari meeliyo gala jareen dhulka inta ku gordaayeen meelin dhufeyska ah yaa ku gordaayeen way suubiyeenaa muddi hore ciidamada RRA ya haweerara jari hamiinsa aragday hamiin walba joogti linka waa la jaray arbishaad oo la rabsheeyo xabada la kiridow bambooyin la kiridow santuun kubiin maddii dambi way suubiyeena xaafadoogii horti oo hay in dadkii ka jaray in kala guban iyo suubiyeen xaafado hadda horeen oo wada gudsan in dhufeyskan way waaha way ka suubiyeena in mar walba lahaa ataaga in iyo cunto difaac aan ka jaro jaran maadaama milyo un rooreen kale aan gorna dhulkiini oo aan lahaynayo in shalka saan taqana kor lahaa ku ijaari isku siba ku hayeen milyo un rooreen ma gordaan way mar walba goob joogin haadanay sida saaxiibkay baraabe ko hadda kiin sheegay oo kale maadaama aasaasiyalkii ururka u nahayn ana maxamed maalin ii maqan leeyahay maadaama aasaasiyalkii ururka ana ku midahay mar walba falalka dhiyaw goob joogan haadanay haddana way waa idoogin muddi la gubi maasadii la gubi dadkii la gubi la faajo way asturnay muddi u nahay maasadii deganayd dugsi sare le ereg gobolkan way lahaytay ganjeelo wiin lahayd ganjeelihii foxden camar aan qaadeen madaafiicda tan aad qor ku arag ahayd muxuu ahay qor ku arag ahayd madaafiic ka dhiidiyo muxuu ahay madaafiicda ka dhiidi adiib arag ahayd xabadoog yar yar ayaa madaafiicdii la dhaafsaday iyo walaagan saweeli sidee taa haddana iskoola haa dhufeys aan hayd ka gabada jaran marka ka gabashoodii markii dambi ku diidnay alxamdulillaahi rabbil caalamiin hal way la ka qaaday ilaa lix weerar yaan taa ka qaadnay muddii inka dambooydii maalin khamiis ee galabtumi kow sac iyo weerar culus hasaar ninkuu ku biinay kiinka dambooyay bilay octoobar hay iyakuu ka biini way ku kareebnay inta signikadii iyo un isku kayn difaaci jaran oo una nii reebo jaran si in dhantiyeedo halshayn inku labanay inta ku ka goobanay shan tikniki ee ku qabanay iyo hal baabur oo dul banaan ah
oo land rover ay oo burcad nimanka haysteen ya ku qabanay moral ka dadku ku dilan sportiyada xataa way soo biyaayna dhartay qodo jareen ee dubaysna ka weelan beer beer ka weel dadan ereen beer hadii waa magoradaan meel beer nagada si meel kale kulku xisbuliya beer managada xataa dad fikiray mahayn dad beer bool ku og mahayn naam way waa inta beer ka weelan ereen baabiyan sportiyada ya gudufiyan dugsiga dadis xataa gogoyen meel dhufeysi wala ku qadan dad wal barashi iyo caafimaad iyo kulli shaqo kale ma hayn ceelato duugeen ee mooryaanta Hussein Aidid ee Aidid ka naftiis basheeni haddana ariir shee ku dhaxlay wal xunlankii dhale wal xunlay kulli ku dheefe marka balaayadaas iyo intaga dagaayeen ay diiday in dugsi sare dhaftiis godan barka caafimaad shaqo ma kale bi shaqo ma kale umad iyo ku naxayaan marroog unu haysan erang iyo wal iyo deeran aaman lay fadhiyay yam taqanaan roogeen ayala soo hadda duugan bambooyinka ku labahan bamba Soomaaliyalkii hoosayay iyo hasaaray kulli rurden hatana galantayno ka qodo hayna in mataqana biisaasun ku helo dugsi sare sportivo meel kale in gada badan ay tii Yunus oo ma haysi yeedo mataqana seedo doonaan insha Allah yen agagaarka dhan banaaysan dhanta agagaarka dhan banaaysan oo kale yan banaaysan dufeesan hayda ha ka gibdaayeen way waa meelin roobkin iyo saaradeen meel dirbe abi argan dufeesan hayti yado iska guuba biyaayeen yado iska guuba biyaayeen dalkan idad ka kanool una lahaanay naamay waahan beeray qodan jireen bal maxay koog yihiin difaac iyo raayeen laakiin mu jooto waa beeray qodan jireen bana raan intee iyo intee ay raayeen taa oo kubsina darba hayta meedii iyo hore ee mudiyo dalkaha galeen laga difaac jiray lahan ku gala jiray xamin ku kareeba jiray hay markii dib way soo biyana in ummad ka jirtay degnaayb barakaciyaano idoogii ku guban surfiyado lay kulbaha muqulbaha surfiyado lay kulbaha muqulbaha xataa dad qabdeen oo ka dhahri daayeen jirta buracda ee dhibaatooyinka sanarba haysan oo daqanaa ila iyo inta ila argaas banaaw ween suu beenaad siyo difaacanka weel dhadaan siyo tiir dheer naam guriidiyo gabeen oo guriga langorda suu transferta dhashiika quriyal uu yinaa inta dhakadaayeen siyo mataqanaa tiir dheer walanka dilan yaa mataqanaa gabalkan ambanaayeen imadiyo soo ambanaayeen hadii waa lungu heri mahayne lambalanshee in wiin libe langami mabbo lele la kala jaray mataqana sidii lanka tala galay in way ku fulidi jaray alxamdulillaah way haddana ku dorna dadka kanool digil reflectal ka dibada dadka kanool lanka oo hanti kara kor way it ankana nagaane in ummatan anta lagu barakaciyay li ka gubay la faajo bulsho ka jiraan in yo han gurmadan in la han gurmadan lamba jiray hela kor ka taa kulay iyo xadsadaan sabnaan ka taa kulay lamba lan ki mutaqana xariir soo bii kor lanka soo bii kor mutaqana wal telefoon daaray kor oo hadii kor meelin way haytay la han ku gal jaray haytay hoob ogaadeen idoogey wad guben dadkiin ka guben barka dadka walba mu ku galnayo inta dhamaadaan tasiru min jiraan dalaylan walaaqi xamaras iyo baabuur kulli uu moodinay qof buqareero madbacan kiridan madbacta qofshili kiridayeen iyo ha kullu baheen ceelate salniin ku waraabnay maatada baabaal tubooyinkii ha kullu baheen ceelate haddana faraaqiyo ka gaadan mudiyo waayeen oo nu ku dugni iyo tubooyinkii oo san la laaban ku rooreen tubooyinkii aan ceelate oo si adii banka soo ullo bere abtugunga iringa kuridi ulmalay akhiyalari agugal era wala agug umada allah handidi umati singa lahay
garab ku sartoon lan kama bahan magorada aan wab ka jeerta hajiida aan taga tiraas birtiya tiraas iyo magorada aan faasi ka qabay ninka dhiyaa madag tantan ku buubati anti un la harbiinay dhoonyi farato ma lahayn mariid hoglaa ya qabtaanaysan kagu mariid ka anta fuulo waa muduban oo laamiga naw tagna baharna oo lama digaado galaaska ku buu ma noob la hajiida ma baas birtiya tiraas isii araareeda isla dagaalmaasena isla dagaalmaanay hortada madaxor xaalii inta boqon ka marayseen habaad aan weeyna waa ugu dhacday boo eraano afar dagaal shan horag dar ku siiyay mahadalaan habaadii onay mariis habaad ka dhigay iyo mariis meeli ko ak arga rutin diiska boobta dar ku siiyay bana wadaay kohor intii dagaaladu indhiina intii ma shaqeyn hayd intii dagaaladu indhiina ma shaqadaayn hayay udubkii biliska xagalo waardiyan sidoo askartu baa dhiigii saaraa miin lama lan oo gubaari ee laka daraay tan kale may buu xoola laka dhagadeey xoola oo korjer inta daraas dibi waa dhibe waraabar dhibe haan iyo madil er biir 10 km 40 km ayaa naf kullu kidil hoob leh dabkaas la hadil ma la ku nagaadaan oo farli ka tabay magaalka aan weyn lan kan idin ma hagaagaane shaqadaan saasay Liviya kemis waraabaha dilaa ma dii yeli sheeray marka oo la hadil Liviya kemis waraabaha oo la qaada wal oray oran la qaade lan koob la hadil lan kan kullu haay oo lu ku dili ya idifis orra ka qaade hirinti oo sajar warka soo bula qaade ha wal yeli ma le ko wale ko yaabto yin ku su yalla re madunwaaha lankii sugahayti nafa goorhiye dadkii marta dhowe bunga duwe faataada laka marday hatan miiri walaa xotabe neefaakiinhire ijaarka maafu qaadano wakiinan faari sadaasa dalka ya dalka xoolaa ka dhaganaayo daawadaas la harbiyaani kidaawadii ilaahay ka ku barnay madan kidaaw ka yeenin kooyti madan uru dirig xagalnay jilbo laami oo ba hagal unuur gal hagal ka inoo ka fikirin sad diyaar gan mar walba diyaar an ma jeefin dagaalkii seen ku xumaaysan galay mahay dagaalkii ku maay in haynki oo idoo lifi gubay dadka ka gubay ahay habar geystay min dilya idoo dadka gubti unuu ma isoo beenay ka fili liga meel dhaway tan kala dhaway goon goon gubay igi leegu guraw walfii goom mahay iyo on sabartiyo qaban kun haan kayn waa bigri haa shoo mariis koob dhow meeridi oo bare babaay kariya waa ku roosi hata bala faaji oo ka tuwini daa taas oo door weyn qaadsan door weyn qaadani gobolka no magaka dan door weyn la ku qaadna tin diyaar aan wala la waay bilis kaayn ha galo haan tooy haan jeen ma ku yeefay dawaay ila hada bay doog jaraala bay doog alaab ko yar no moqnaay tay mariis no moqnaay wal sheeday fiig badar ila ala intinay kama gooyin kamo gooyin anto siin waqti dhowba ma sugaane koofi leey fadhiiday samuel de intaha ay isugu haayeen fadilaa heer haa tan baasana no bahan hir dow no bahan baabur burud hoob neer hatan idoo magnaga daan faraa ku kahan okay